Injineer Hussein Buuni oo ka tirsan xisbiga muhaafadka ee Kulmiye ayaa maanta mar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay doorka ay dhalinyaradu ugu leedahay xisbiyada isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri Maalilan laba shay uu baa muhiim ah marka ay doonayaan inay xisbiyada ka mid noqdaan ama xisbiyana ay noqdaan laba arrin ayaa muhiim ah inay ogaadaan labada arrin oo kala ah marka koobad inay bartaan aqoonta siyaasadda oo xisbiga gudihiisa aqoonta siyaasadda ee laga shaqeeyo xisbiga uu shaqeeyo in dhalinyaradu marka koobad barato inta aanay xilal ka qaban ama inta aanay xubnada activities oo xisbiga uu hadlo magaciisa ku hadlo aanay noqonin in ay aqoonta bartaan waxa arkaysa dhalinyaro badan oo habeen iyo maalin dhaliil bilaa qorshaha TV-yada la soo taagan dhalinyaro badan oo habeen iyo maalin asxaash iyo madaxda qaranka yani haweenka maamuska milgaha iyo ixtiraamka dhaqan ahaan inaga mudan TV-yada iyo social media-yada ka caaya taasi ma saamaxayso in uu xisbiga cod ku kasbado taasi ma saamaxayso xisbiga ay magaciisa ku hadlayeen ama xisbiga platform-kiisa ay ku cabirayeen aragtidooda siyaasadeed ma saamaxayso inay cod u soo jiidaan xisbiga aad magaciisa ku hadlaysa waa in hadalka aad hadashaa ama badaliisha asaas dhaliisa ama system aad dhaliisha uu saamaxamid uu xisbigu ku kasbado cod iyo sumcad iyo taageerayaal laakiin qaabkan imika aad moodeynaya asxaabtii xisbigii mucaaradka special xisbigii wadani dhalinyaradiisa ay u shaqeynayaan waxaad arkaysaa inaanay dhaliishan iyo ciidan joogtada ah inaanay xisbiga sharaf uma aha xisbiga sumcad uma soo jiidayso xisbiga cudna uma soo jiidayso at the end of the day dadkii reeray wada yihiin oo xisbi walba waa lagu dhan yahay dadkan madaxdan aad mahabeen iyo maalin caayis cidda ay ka soo jeedaan ama bareerka ay ka soo jeedaan ee madaxda xisb al-xaakimkii dowladda ka midka yahay at the end of the day iska ka tagaya waa dhaliil taagan oo joogta oo bilaa qorsha ay personal attack oo cid gaara la caayayo xisbiyaduna haddaynu usoo noqono xisbigu wuxuu door wanaagsan ka qaata haddii khilaaf yimaado ilaahay inaguma keena in generali haddii khilaaf wadankeena ku yimaado siyaasadeed amaba khilaaf caadi ilaahay inaguma keena xisbiyadu door wanaagsan bay ka qaataan xalinta khilaafaadkaasna oo waa dee madal runtii aragtida iyo afkaarta iyo dareenka shacabka siyaasiyan lagu exercise gareeyo waxaanay saamaxayaan in halka laga helo dareenka shacabka aad ka kasbato dadkii dee codayaashii oo codbixiyaashii oo shacabka geesta kale mar wax laga weydiiyey sababta uu xukuumadda Soomaaliland u difaaco isagoo aan ka tirsan xukuumaddaasi ayaa waxa uu ku jawaabay waa runta walaal mar walba waan difaacaa siyaasadda amaba dhaliisha loo soo jeediyo xukuumaddayda ee aan sal yaraadka toona lahayn waan difaacayaa xilna kama hayo xisbigan ka midka golaha dhexe xisbiga kulmiyana mas-uuliyiinta xisbiga kulmiyana xukuumaddani waa xukuumaddii xisbiga kulmiya waxay ka soo farcantay amaba ka soo unkantay xisbiga kulmiya ilmuhu aabihii sidaan u dhaliishayo dhibta ugu ogoleen ayaanu anagu aanan xukuumadda ugu ogoleen dhaliishayo dhibta sidaa daraadeed ayaanu anagu mar walba siyaasadda xukuumadda u difaacnaa maxaa yeelay xukuumaddu waxay ku shaqeynaysaa waa siyaasaddii xisbiga kulmiya dabeeto waxqabadka xukuumaddu ama creditka xukuumaddu ay keenta waa deemid uu cod ku raadsanayo xisbiga kulmiyo credit xisbiga kulmiyo ah sidaa daraadeed walaal waxay saamaxaysaa inaanu xukuumaddayda difaacno waa xukuumaddaydii oo unkankii waxay ka soo unkantay xisbigayga kulmiyo taas oo ibaanu difaaca inaan xil ka hayaana muhiim maah oo xisbigiiban dee mas-uuliyiintiisiiba ka mid ah ummaddii lagama wada hayn karo xukuumaddii inuunba dee inoo matalaysa intaa xukuumadda joogtan oo annagu kuraasta ku ilaalinayna kuraasta ay ku fadhiyaan waa in annagana matalayso dee siyaasadayadii amaba siyaasadii xisbiga kulmiye ay ku shaqaynayaan dhaliisha in xukuumaddaydaan miidiyaha uga sheegnaana walaal dee maha siyaasad suuban waa qaladaadka runtii dhalinyaradeena amaba siyaasiyiinteena inta badan aad ku arkayso sistemka aad ka midkahay aad ka midka tahay amaba dee aad ku jirto haddii dhaliili ay timaado si internala si gudaha loo xaliya khilaaf aan gudahaygii ka xallin karo maxaan miidiyaha aan usoo marinaya muhiim maaha taasi marka walaal khilaafka anagu gudaha ayaanu ku xallinaa marka wax baahi oo aanu TV-ga xukuumaddayda kala hadla ama xisbigayga aan kala hadla baahidaasi ma jirto xamse jaamac xuseen telefishinka caalamiga star hargeysa